waxaan daawadayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaara baa ku soo dhawaada warka t v ga africa cable waxaana idinla socodsiinaysaa insha allah anigoo ah xaawaladan daawud nuur qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali kheyre oo u ambabaxay dalka etoobiya ciidamada xasilinta caasimada dalka oo maanta howlgallo ka sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada muqdisho magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle oo laga hirgeliyey garoon kubadda aha oo ka duwan garoomada ku yaala magaalada jowhar abwaan daahir qaran oo ka mid ah abwaanada ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka hirshabeelle oo ka hadlay dagaal beeleedyo ka socda deegaanada gobolka hiiraan eedeena u jeediyey ciidamada dowlad goboleedka hirshabeelle shir loogu hadlayay kobcinta dhaqaalaha dalka oo ka furmay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya tartamada kala duwan ee bisha barakeysan ee ramadaanka oo si habsami leh uga socda xarunta idaacadda city f m ee magaalada jowhar guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ismaan bare maxamed oo shaqo joojin lagu sameeyey wasiirka wasaaradda dib u dhiska iyo horumarinta puntland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka puntland oo maanta loo dhaariyey xilalkooda qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garowa warkii oo dhammaystiran